jira calasha waa cost accommodation iyo dhan cuntadaadii meesha aad seexanaysay 300 ilaa 400 euro okay markaas waxa soo raaca hadii aad macnaha markaan meesha jirto oo jaamacadii gasho oo aad wax bilaawdo wax barasho bilaawdo hadii grade kaadu uu sare maro ama english fiican aad taqaano waxaad heli doontaa insha Allah hadii la idmo subscribe now and press the bell icon never miss an update Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحبتي دقالي اكو عريتي بشانلكي فيسبوك اي قفل بفيديو ان قارنماتين كل جنزي كمولا ليه قالي ان جعلا يوحن تكسر وين اسم راقة دالت يوتيوب شانل دالت فيسبوك انتو صحابي لسدو اي صحابتنا قع صوبة قع صوبة بشانلكي فيسبوك المغالدين يولي برامشدين وراشي دمولا لكي سامر ازي تامر كوهور ريسي دارك سفيدو اسكن مغالدين يولي برامشدين وحن كاع عصرينا ان شاء الله دي لادمنا شانل كان سبسكرايب ريس او كان بالك فرات شاء الله شاعت فيديو اسكن دمبيان صور دون ان شاء الله دي لادمو سيا سلم دور علي وحن كاع عصرينا فيديو سي شير قرسان لاقي رسان كم تنير افتان تديه سمح تلاه وتسالة ام حتى سؤال دي قبتان ان شاء الله دي لادم حسو تيدون عندي جواب سؤالين فيديو الكريم بتحب تيدي قالي او تلاك كيسان مال ما فيديو اسكو اسكو صد بوضنا ان شاء الله دي لادمو وانا ودي دون فيديو اسبضان ان صور دون ان شاء الله دي لادمو اوكي صحابي سيان حالي إذن كبلن قادة حالي وحن شاقين وحن صوري فيديو أنا قاد لأي ودك بولن في سياشيسا قاصة محن حقو حقو كسارنا في سياش قضاء إن شاء الله ديلا أدمو في سياش قضاء سيغن واكسي هذا اللي دونا بولن ودنك بولن وأهرنتي ودمض يوروب ودنك عن هذا مركا نسلايا ودمض وفوض يوب كميديا مركا لقى هذا ودمض يوروبيان يونيون ودمض كجرا مركا إن شاء الله ديلا أن فيديو سواكسي بدي دونا حالا وحن شايا مركا إنان صور ديك دونا فيديو لحرير دنك وحبرشاد في ساعة وحبرشادة وضنك بولن أيان شيء إن صار ديك دونا إن شاء الله ديلا مو وبسات وحن صار ديك دونا إن شاء الله ديلا وح بضنك عاود دونا سيادو هش أدميشن سياد شام عذا هو هش سياد وابلا جريس وحبرشادة وضنك بولن خاص يوم كنا في دونا إن شاء الله ديلا محلل هذا استاد اللي أنا اللي هذا إن شاء الله ديلا مو هرو حنو هذا اللي وحبرشادة سياد وين ما قدرت وضنك بيلاروس فيديو سياد كل خاص يوم صار ديك دونا إن شاء الله ديلا مو حن صار ديك دونا إيجنسيس كشقد اللي جراديو إيجنسيس كمركان كحلاي agents kale gaala waxa waa adduunyada oo dhan ay shaqaal u hayraan Poland ha ahaato Germany ha ahaato companyal meel kale duwan jooga adduunyada ah xitaa kuwa Hong Kong wax soo laga helaa Mareykanka wax soo laga marka adigu waad u sheegaysaa ama ayaga ku macnaheedu waxa laa ku carbaaba ku la meel gooni ah shaqo laga rabaa ama wadan gooni ah dadka shaqeysa inaad ka shaqeysid dad rabtid shaqo laga doonayo ku leeyahay shaqaala laga doonayo ee aan dhahay adiga shaqo doonay companyashu waa shaqaale doon soo ma marka shaqaalaha laga doonayo ku dhiitoona insha Allah diilaan okay marka insha Allah diilaadmo waxaan horta baaritaan waxaan ku sameeyay baaritaan badan waxaan ku sameeyay Poland wax barashadeeda iyo sida lagu helo iyo siyaabaha wax looga bari karo iyo runtii wadamada kale Europe waxyaabaha ay ugu duwan tahay Poland meeshaan waxaan ku soo koobay 10 macnaheedu waxa la faa'iido oo runtii video kale aan ka soo qaaday videos ay sameeyeen arday wax ka barata dad xuguugaal ah waxa soo naan ka soo aruriyay insha Allah hadii la idmo marka waan la wadaagi doonaa marka ugu horeysa wadanka Poland markaad wax ka baraneyso runtii ma ahan luqadda Polishka inaad barataa qasab maaha luqadooda inaad barato sida Turkish oo kale oo inkastoo ay jiri karaan jaamacado kale oo Turkish oo aan dadka ku qasbin in luqadooda la barto haddana luqadda Polish maaha oo Polish inaad barato marka hore qasab maaha English ayuu ku baxayaan ama wax lagu barayaa okay sidoo kale taas waa faa'iida koowaad faa'iidada labaad waxa waaye high rate visa success oo calaashan high rate visa-dooda markaad apply gareyso dadka intooda badan visa-yaasha waa siiyaan waxbarashada oo dadka kuma dhibaan okay waxaa jira sidoo kale jaamacadahoodu raqiis waaye marka loo fiiriyo Europe inteeda kale su'aalo kale sanadkii oo dhan ayaad waxaad ku bixinaysaa 1500 ilaa 1700 oo euro ayaad ku bixinaysaa fahmiisa 1500 ilaa 1700 oo euro ee jaamacadda Polishka ah ku bixinaysaa iyadoo dabcan ay ku xiran tahay course-ka aad dhiganayso iyo macnaheedu waxa la jaamacadda aad dhiganayso ay ku xirnaan doontaa insha Allah hadii la idmo marka laga yimaado institution-ka ama lacagta ay jaamacaddu ka rabto waxa jira wax dhiraado cost of living wax dhiraado lacagta aad ku noolaanayso ama kharashka ku baxaya adiga shakhsiyan waa 300 ilaa 400 euro 400 euro ilaa 400 kor ma dhaafaysay ka dhigantahay okay marka waxa ku jira accommodation-ka ku jira bus-ka wax kasta ku jira calaashan
waa cost accommodation kii dhan cuntadaadii meeshii aad seexanaysay 300 ilaa 400 euro okay markaas waxa soo raaca hadii aad macnaha markaad meesha jirto oo jaamacadii gasho oo aad wax bilaawdo wax barasho bilaawdo hadii grade kaadu uu sare maro ee ama english fiican aad taqaano waxaad heli doontaa insha Allah hadii aad scholarship fiican aad heli doontaa scholarship iyo badan ayaa jira aad u fara badan ayaa jira okay sidoo kale waxa jira waxa weeyaan Poland waxay ka mid tahay wadamada waxbarashada marka laga hadlayo Yurub wadamada ugu fiican ay ka mid tahay oo la tixgeliyo adduunyada dhan shahaadooyinkeedu waa mu'tarif waa wax laga yaqaan waa okay faa'iido kale aad ka heli doonto hadii macnaha maxaa la aad u dhaqaaqo dhanka waxbarashada Poland waxa weeyaan good immigration condition oo calaashaan fiisiyasho kale horay aad ka heli doontaa insha Allah hadii la aadmo sidoo kale ma badna waqtiga ee qaadanayso processku waqti uu qaadanayo ma badno hore ayaa laga aqbali doonaa insha Allah hadii la aadmo okay waxa kamid tusaale kale good immigration condition markaan leenahay markaad wadanka tagto kale waxaad u baahan tahay waad shaqaysanaysaa oo shaqo meel walba ay taalaa way fahmaysaa soo ma waxa ku leh kambariyaasha ugu waaweyn ee Poland ka shaqeeya waxa kamid Amazon ka mid ah HB ka mid ah adiga kambariyaasha adduunka ugu waaweyn oo dhan meesha way ka jiraan marka shaqaale aad fara badan ayay u baahan yihiin oo shaqaale yarina way ka jirtaa meesha okay so okay marka aad wax baranayso kasoo qad waxaad wax baranaysaa waxaad baranaysaa caafimaad oo kale aad ka baranaysaa wadanka Poland aad ka baranaysaa waqtigaasayto aad wax baranayso sidoo kale waxaa lagu xisaabinayaa qof wadanka si sharci ku joogay ahaan ayaa lagu xisaabinayaa oo calaashan wadanka Poland sharcigiisa waxa waa 5 sano marka si sharci ku joogto taalo kale visitor visa kala ku timid ama Schengen visa aan ka hadlayna xalayaad ku timid Schengen visa marka ku timaado oo hadana cusboonaysato oo hadana cusboonaysato 5 sano marka joogto ama si kale oo sharci ah ku timaado oo aad 5 sano si sharci ku joogto markaas kadib waxa lagu siinayaa permanent residency ama deganaashii wadanka oo aan dhamaad lahayn ayaa lagu siinayaa si wadamadan kale way ka duwan tahay oo 5 sano marka joogto ayaad Mareykanka waxaad qaadataa citizenship ka qaadataa Canada sidoo kale way ka dhib yartaa laakiin wadamada Yurub way sharci adag yihiin marka intaad wax baranayso waxaa lagu tirinayaa inaad wadanka si sharci ku joogto ma laakiin waxay ku xuntahay bas waqtigii laba loo qaybinayo tusaale kale caafimaad aad baranaysay 9 sano kale ayaad baratay Soomaa 9 sano kale marka aad baratay 4 sano iyo bar ayaa waxa lagu xisaabinayaa inaad wadanka joogtay si sharci ah ku joogtay shan sano maxaa kaga dhiman hal sano barkiisa kaga dhiman hal sano barkiisa ayaad sii joogaysaa oo aad fiisa shaqo sii raadsanaysaa kadibna waxaa lagu siinayaa permanent residence ama deganaansho joogta ah oo wadanka lagaa taabanin ayaa lagu siinayaa insha Allah hadii la idmo okay malahan wax la yiraahdo waxaan ka hadli jirnay toban waxbarashada laga hadlayo IELTS aan ka hadli jirnay waxaan ka hadlinay shama conditions noocaas ma jiro English innaku weydiinayso English level ka innaku ma weydiinayso marka sidaas la socon insha Allah hadii la idmo waa another and faa'iido kale waaye okay and Poland waxa waaye economy geeda ama dhaqaalihiisu waxa waa stable and growing economy marka wadamo waxa ku yaala sidaan sheegay kambaniyal badan meesha ay u tahay calaashan base ay u tahay and maxaa lahay and shaqo ayad keli kareysa waa wadan runtii central and Europe center keedu ku yaala oo aad u koraya ma fahantid marka insha Allah hadii aad wax badan ayad keli doontaan and website kan hoos ayaan ku dhaafi doonaa and video waa boobsinay iga raali ahaada saxaabay waqti ugu yar ogeyd laakiin saxaab badan waxaan ogahay waxbarashada u baahan website ka hoos ayaan ku dhigi doonaa ku reebi doonaa insha Allah hadii aad mo videos ka aan sheegay sida Belarus oo kale employment agencies oo kale waxaan hoos ayaan uga tagi doonaa hadii la idmo insha Allah tabarakallah okay marka saxaabi saas ayaan noqonaysaa insha Allah hadii la idmo Poland waxbarashadeeda ama macnaha maxala fiisaheeda waxbarashadu aad ayuu u fududyahay marka fiisa waxbarasho markaad meesha ku imaatana waa inaad wax barataa sabab aad waxbarashada uga tagtana meesha ma jirtaba wadan Yurub aad joogtaa wadankaad u socotaa ayaa joogtaa kadibna inta aad wax baranayso waxaa lagu xisaabinayaa permanent residency markaad heshaan Yurub meelo kale kala duwan ayaad ka aadi kartaa oo European Union-ka wadanka ku jira marka insha Allah hadii laan saxaabi saasan idin dhaafay wixii kale oo macnaha maxaa lahaay information waa in soo gudbi doonaa insha Allah dilaan qeyb baan idin dhaafay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh